kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalada Puntland Intelligence Forum oo ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada ayaa waxa looga hadlay doorka dhalinta Puntland ee doorashada 2019 iyo guulaha ay ka gaareen siyaasadda muddadii uu xilka hayay madaxweyne Cabdirahmaan Maxamed Cali Gaas. Intii uu socday kulanku, waxaa dhalinyarada ka qayb gashay ay isku raaceen in xukuumadda hadda talada haysa ee uu hoggaanka u yahay madaxweyne Cabdirahmaan Maxamed Cali Gaas ay horumar ballaaran gaarsiisay Puntland, isla markaana dhalintu ay ka heleen mataladii ugu ballaarnayd. Dhalinyarada ka qayb gashay kulanka ayaa madaxweynaha ku ammaanay hirgelinta ballanqaadyadii uu sameeyey iyo barnaamijka dal dhisa isku tashiga Puntland, iyagoona ka codsaday inuu mar kale xilkiisu soo taago. Waad aragtaan in wada socotaan in meeshaynu joogno, waxaynu airport haysano, waxaynu dekeda haysano, waxaynu doorasho xora iyo xalaala isku dooranayno. Inagaan ciidana inaan amnigeena sugaynin, inagaan ciidana waxa weyna caawinaynin iyadoo inaan la joogin amisom. Dadka nabadii loo lagu wareeriyey oo haddeer la leeyahay waxa weyn buldaan ha lagu bedelo oo ha la baalkeeyo, waxaan u sheegaynaa nabadii loo lagu tegaysaa buldaan way haraysaa. Dowladda Soomaaliya waa dowladda runtii mas-uulka ka ah dalka Soomaaliya. Cid ma taqaanaa waa la sixi karaa, qofku wuu khaldami karaa, laakiin ma taqaanaa dacaayaad ama waxyaalo runtii ka hor imaanaya ama probagandooyin dalka waxyeelaya social media lagu fidiyo oo kaleeto waxyaalaha runtii nasiib daradaabay ka mid tahay. Annagana 2019 doorashada 8 January dhacaysa, waxaan rajaynayaa in nambar badan oo dhalinyaro ay xildhibaano ku soo baxaan, nambar fiican ay noqon doonaan golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Dhalinyaradu wax badan ayay bedeli kartaa, wax badan ayay qaban kartaa, wax badan ayay saamayn kartaa. Waa markay og yihiin kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimada iyo dadnimada Ilaahay ay u siiyey. Waa marka aynu ognahay ciddayna waynu nahay, aynan daba taagnayn dadkii inaga horreeyey ee waqtigoodii soo dhammaystay, oo aysan mar walba inaga inagu celcelin ama aysan dhalinyarada ku celcelin. Idinku waxaad tihiin aqoonyahanadii ama waxaad tihiin hogaamiyaashii berito. Eriboradan, dekedahan, wadooyinkan quruxda badan, waxaasoo dhan yaa sameeyey dowladdaa samaysay soo maaha iyo shacabka. Haa, dowladda iyo shacabkaa samaysay, sababtoo ah dowladda waxay qaban karteen haddii aysan shacabku la jiri lahayn, haddii aysan dhalinyaradu la jiri lahayn, haddii aynan u garab taagnaan lahayn, dowladdu waxan may qabateen. Waxaan rabnaa inaan isu sheegno Puntland ahaan maanta inaan taagan nahay meel fiican, inaan cid walba inagu ku horeyno, inaan inagu taagan nahay meel aan cidna dhayalsan karin, oo dhalinyaradeenna iyo bulshadeenna iyo ummadoodeen ay ogaato Puntland inay jirto, taagan tahay, weligeedna ay jiri doonto. Inaynu haysano horumar, inaynu qabsanay wax fiican, inaynu taagan nahay meel wanaagsan. Dadkaas badan oo danaha kala duwan leh, waxaan u baahannahay in aan teenuu guud aysan nooga milmin, inaanu noqon dad loo isticmaalo ciddii rabta ha noqoto. In danaheenna guud ee wadaleennahay oo ah deegaankeenna, xasiloonidiisa, kala dambayntiisa, midnimadiisa iyo isku duubnidiisa, inaan innaga la inoo soo dhexgelin. Inaysan cabdifadin hogaamin, inaysan dangaar ina hogaamin, inaysan mid qabid ina hogaamin, laakiin inaan hogaamiso qiimeyntan inaan hogaamiso yaa inoo go'naasnaa. Qof aan garanayno wuxuu yahay, aan garan karno meesha u socdo, aan ognahay hadafka siyaasadeed, waddanka ka soo shaqeeyey, maskaxda mar walba aan ku hayno. Maalintii markaan ka goofayay saraaxa, waan waayo meel aan harsado, anigoo aan u dhibsanayna qodaxda markaas jirtay iyo jirwalka aan ku jirnay ayaan ka roofay. Alxamdulilah, labadan hadana aan kusoo noqday Puntland, waxaa nimo ay boorka boosaaso kadaalika diyaarad maamul meel ay ku dagtaayday darteed buuru gashay hooskii habaarinta wadan ka dhoofaya harsada. Maasha allah, 2015 kusoo noqday, waxaa nimid ayaboorkii la socda muddo kadib. Alxamdulilah, ayaboorkii kii garayo kii basaaso waana baadanayay inaa ayaboora noocaana ay Puntland ama Soomaaliya ay samaysan karto. Waxaa iga muuqda aeroportis ilaa 3 le, waxaa kale iga muuqda sikedo, waxaa kale iga muuqda laamiyo. Runtii waa horumar baan oran karaa bulshada ay qabsatay, taasoo sababtay inay mideeyaan caqliga, maalka iyo cududa. Haddii intaan la mideeyana wax badan baa la qabsan karaa oo bulshadu ay ku tallaabsan kartaa. Waxa kale oo ugu weyna waxqabadka aan amaan heer sanaag baan ahayoo malaha lahjadeeda waa garanaysaa. Waxqabadka ugu ballaaran aan arkay waxa weeye, waddada ceeldaahir ilaa tu ceergaabo
waa mashruucii projectigii ugu weynaa ee infrastructure-ka ahaa ee Hirgelisa Puntland ee madalwadu runtii waa wax ku dhiirasho mudan qofka ama bishada intaa la-eg ee ku kacday inay waxqabadka intaa la-eg qabtaan kumana inaanaagusheen caawa inaad ka hadashaan doorasho dhacaysa waxaan doorkaa helinay dhalinyaro badan oo soomaaliyeed oo daafaha soomaaliya kala jooga baa waxaysan helin reer Puntland caawa waxa iyagu ay haystaan maanta waxaanu maraynaa heer aynu airport leenahay heer aynu wadooyin fiican leenahay oo caasimadda dowladda Puntland hadda intaa wadooyin dhex madhan aad arkaysaan inaynu dekad haysanno isna weliba dhalinyaradeenna iyo dadka Puntland ee ganacsada ay ku dhiirhadeen inay isku tashi sameeyaan liidarka wanaagsan oo liidar la odhan karaayo waa ka mar walba tijaabada maran kaasayna noloshu waxay taallaa laboratorigiisa marka nolosha tijaabadeeda qofka mara wuxuu ka fiican yahay qof aan nolosha soo tijaabin marka madaxweyne boorso wato inoo yimid oo meel kale ka yimid inta aanu eegayno bal kuwii waxay noo qabtay oo hore oo jeena iyagana haddii waxay noo qabteen xataa haddii naga tegaya waana dhahra waa maasan tahay Cabdirashiid Bashiir Somali Cable Garowe.